رئيس الوزراء الحقيقي لجمهورية الفدرالية الصومالية مهدي محمد قولي سيركيو هو وزارة ورقافينتا تغن كي تلحيسكا محمد عبد الحي ماري سيركيو حقيقي هو وزارة ورقافينتا تغن كي تلحيسكا هذا بسا سيركيو حقيقي قبلسو وزارة ورقافينتا تغن كي تلحيسكا عبد الرحمن العدالة أقاسم إياشا وسارة حلوان لدى شرفت لي سنة ترهدى مرتشرف تقود لما ورياش والباهين تكلي يقول لك صو غير كلي سلام كل يلعب كصو قاضي وانا تقول سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب هل كان يجمع فرحة هذا البدلي وحاول يجمع فران مهنا يو اتشيبس إلى اتشيبي هل كي وي مقعاوي رئيس الوزراء محمد حسين روبلي ايها الى نو اديغو دلكا يا دلكا وغنا اديغو سدا عاد يا نو دارتي انت اسا غو مهمسن ان ارنتا ما كو داري كرام واخا ويهو حد موداي لا اقبلاي باشيو روبا ملك ملو كيو مركا وا لا كو سدي دولتو وا دولتي روبلي حلو ريتينا waxay ku beegantay farxadda iyo jawiga degan ee hal arin u baan islaahay wa tilmaam karaysa oo ah in aan afishiyad gareeyo ama qiro wasaaradan iyo qiimaha ay qaranka ugu fadhido waxa laga yaaba dad badan markii lay magacaabay cabsi bismillaah arrahmaan arrahiim waxa uu tagaysa niman meesha jooga dagaalansano wariyeyaal yani afku wuxuu la xor yahay magliga xawda ka jira marka afku waa wax aad u culus waxa laga yaabaa inay iska badaa qof xil haye dadka suuqa jooga inay wariyaash hadda ka cabsadaan meeshi hal wariyaha laga baqayay bal meel ay joogeen 700 wariye laakiin luckily waxaan ogaahay inay yihiin ciidan warbaahintu sida askarigu faranta u taagan yahay ayuu isaguna afka ugu difaacaya dalka iyo dadka waxaan ka aaminsanahay dal jirka dhaxso waxaan ka aaminsanahay nafti hore waxaan ka aaminsanahay nafti horto waxaan ka aaminsanahay hawl wadeen 24 hours sidoo ku sheegay 24 ka saacadood habeenkii subaxdii galabtii meel inta laga shaqeeyo ciidanka mooyaane wasaarad kale oo 24 saacadood laga shaqeeyo ama hawl kale qaran oo aan ahayn warbaahinta iyo ciidamada ma jirto waxaan kala arkayaa duruufaha ku soo shaqeeyseen waqtiga dheer ee uu soo samirteen waa ogtiin maanta dawladnimadeena ay soo xoogaysanaysaa aad bay soo xoogaysanaysaa waxaan aad u rajayn doonaa in la qiri doono doorka soo qaadateen anigu wax kale ka shaqeyn maayo waxaan ka shaqeynayaa sidii aan idin xoojin lahaa idin ka mid noqon lahaa wariyahan ahaan jiray laftayda oo dhibaatada waan aqaanaa aad baan u aqaanaa dhibaatada marba wargeys baan qori jiray oo saddexda habeenimaad waxaad waayaysaa ciwaankiiba ciwaanku waa waxa ugu daran in laga iibsado wargeyska cabdilaa xayir baa isaguna ka shaqeyn jiray wargeys in laga iibsado wuxuu ku xidhan yahay ciwaanka warka laftiisa aad qoraysaa in la dhagaystaan wuxuu ku xidhan yahay ciwaanka ciwaanka sidii islaam foolanaysa ayaad maanta waxaad ugu soo wareegaalaysanaysaa si aad ciwaan u hesho runtii waa very tough warbaahintu waxaa ka daran war aad adigu soo heshay baa hadhow dambi kuu soo jeeday cadaawad kuu soo jeeday marka duruufahaas oo dhamaa kusoo shaqeeyey waxaan ogahay ta dhaqaale ta amni ta siyaasadeed iyo taa ku shaqeynaysaan waan idinla mid noqon doonaa waan idin kala qayb qaadan doonaa isku saxan bayn wax ku cuni doona gabagabadii iyo runtii waynu isu dambaynaynaa waan wada sheekaysanaynaa imika wax laga yaabaa inaan dhowr qof ka aqaano laakiin waxaan rajaynayaa maalinta wasaaradda ka tegayo jawi jawigeen ka duwan kolley kolley noota way daalad salaamatu qofku waqtigu doona ha joogee maalin uun baa la oranayaa way kaa dhammaateen soo ba marka maalinta jawiga jawi ka duwan inaynu ku kulmi doono ayaan rajaynayaa oo aynu isku barannay waxaan ku soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha ku xigeenka jamhuuriyadda